magaalada madaxweyne ku soo dhawo magaalada qablo oo ah magaalada siyaasadda, magaalada waxbarashada, magaalada dhaqanka intaba waxaan leenahay ku soo dhawo gurigaaga baa lagu soo dhaweeyey kusoo dhawo waxaan leenahay kuna nabad gal waad aragtaa xilliga waa abaar intaa waa ka fiicnaan lahayd haddii roobo yahay waajib bay ku tahay dadka degan gobolkan inay kusoo dhaweeyaan madaxweynahoodii baa tahay maalinta u horreysay oo aduga madaxweynaha u tiraado weeye waana aragtaa shucuurtooda soo dhawayntooda qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadile, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharaf leh lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya ugu faraxsanahay inaan maanta markii ugu horreysay ballantii halka aan markii isugukaahi dambaysa ku kala tagna waxay ahayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaa idiin soo noqdo ilaahay waa uga mahadcelinayaa waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada inaan ka wada shaqayno xasiloonida inaan ka wada shaqayno horumarka waxaan rajaynayaa reer qardhood iyo reer puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan isku tashadaan horumarkiisa ka shaqeeyaan cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya nabadgelyadiisa ay ka midoobaan magaalada qardho iyo gobolka karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan isu heli doonno dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuli lahayd inay garab ka mida magaalada qardho noqoto waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay waa dad dowladnimada yaqaan waa dad dowladuhu ay garabkooda ku kacaan waxaan rajaynayaa in diyaargarowgaas maanta aad muujiseen inta dhibanna la arki doono.